warka sanato BBC uu sheegtay ee ah in dowladda Soomaaliya ay siisay maraakiib Shiine ah oo tiradoodu 20 gaarayso, sida uu wasiirka kalluumaysiga ee dowladdaasu sheegay. Waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsadda ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka qasaya jamhuuriyadda Soomaaliland aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsanay ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey khayraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay maxaan ku dhahday lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay ragga ruqsadda bixiyey iyaga laftoodaana maraakiibta furaka kula ahayn. Iyadoo muddooyinka dambeba xukuumadda Muqdisho ay ku hawlanayd sidii ay u waxyeelayn lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland, tanina waxay noqonaysaa iyadoo ku arinaysa taaliwaaga ay tahli kari weyday xilka ay ummaddeeda u haysay. Tanina waxay noqonaysaa dhagar kale oo ay ku talagashay inay Soomaaliland u mareegto. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii la siiyey ruqsaddaasi inaanay ku jirin biyo badeedka Soomaaliland oo aanay waxna ka qusaynin, cid allaale ciddii lagu qabto iyada oo maraysa biyo badeedka, ama lagu qabto iyadoo sidata kalluun meeshay doontabaha ka keentay, waxaa loola macaamilayaa sidii kalluun ay ka guratay badda Soomaaliland, waxaana la marinayaa ciqaabta ku waajibtay.